weligaa ha isdhiibin waa kelmadaha halkan ku qoran. Waxa ay ka turjumayaan macno weyn. Qofku marka uu dadaalo waxa uu la kulmi doonaa caqabado, waxa uu tafi doonaa buuro dhagax ah oo ay adag tahay in la tafo. Sidaa awadeed, sheeko cajiib ah jirtay. Hadda ka horba waxaa ceel ku dhacay rah koox ah. Waxaa u yimid koox kale, ceelkii qarkiisa soo istaageen, kadibna waa ay eegeen waxa ay arkeen rahdii kale oo soo tafaya ceelkii si ay uga soo baxaan. Kadibna markii aad ugu fiirsadeen bay waxay yiraahdeen rahan ceel kama soo bixi karo. Markaas waxay ku celceliyeen dhowr jeer, kama soo bixi kartiin, ee waxba haysa dhibanina, fadlan isdhiiba oo iska dhinta. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, rahii kale oo dhan way isdhiibeen. Waxa ayna ku dhaceen ceelkii, sidaas ayayna gaajo ugu dhinteen, maadaama ceelku ceel goraf uu ahaa. Waxaa soo baxay oo soo badbaaday hal xabo raha oo ka mid ah. Markii uu banaanka yimid, ayay waxay maageen su'aalo ka weydiiya sababta uu isu dhiibi diiday. Waa u maqli waayey. Kadib ayay wax ay ogaadeen rahan uu aan rah dhagool ah. Sidaa daraaddeed, qof walba waxaa laga rabaa marka uu tartan ku jiro iyo guul uu raadinayo inuu noqdo qof dhigala. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxay ku dhihi doonaan isdhiib. Sidaa daraaddeed, eregan ingiriiska ah ama weedhan adeegso mar walba oo ah isdhiibin. Aad baa mahadsantihiin.